xisbiga kulmiye ayaa waxa uu sheegay musharaxiin uga sharaxan doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee gobolada Saraar iyo Awdal inay ku xiran yihiin deegaanadaasi. Afhayeenka xisbiga kulmiye Cabdinaasir Buune ayaa waxa uu sheegay in xisbiga kulmiye kala siman yahay xisbiyada mucaaradka musharaxiinta kala duwan ee la xiray. Afhayeenka ayaa sidoo kale waxa uu jawaabay isbarkan ka bixiyay hadallo ka soo yeeray guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Cuud Faysal Cali Waraabe iyo afhayeenka xisbiga Wadani Barkad Batuun oo dhaliilay nidaamka dowladda ee Soomaaliland iyo ciidamada kala duwan ee qaranka. waxaanu ku baaqay in xisbiyada mucaaradku ka gaabsadaan dhaliilaha ciidamada ay u jeedinayaan. bismillaahi raxmaani raxiim alxamdulilaahi wasanaau lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilaahi sala allahu calayhi wasalam. ilaahay baa subxaanahu watacaala mahad oo dhan u sugnaatay iskugu keenkeenay maanta in aynu halkan xaruntii xisbiga guud warbaahintii haddaad tihiin aada iyo aad baan nagaga mahadnaqaynaa sida aad qarankiina ugu heelan tihiin inaad wixii war ah inaad gaadhsiisaan. xisbi ahaan aada iyo aad baan xurmo iyo sharaf warbaahinta ugu haynaa. intaa kadib ilaahay baa subxaanahu watacaala mahad iskale ina soo gaadhsiiyey inaynu qabsanno diiwaangelintii codbixiyayaasha jamhuuriyadda Soomaaliland, inaynu maanta soo gaadhno diyaargarowgii ugu dambeeyey ee doorashooyinka. oo aad ogtihiin in axsaabta qaranku ay horey ugu gudbiyeen komishanka doorashooyinka qaranka liisaskii golayaasha deegaanka waqtigii uu qaanuunku waajibinayey. saacadaha soo socdana sida sharcigu waajibinayo waxaa xisbiga kulmiye uu dhammaystiri doonaa liiskii ama liisaskii golayaasha wakiilada gobollada uga sharaxnaa xisbiga oo dhammaan noogu soo dhammaaday si sharaf leh oo qiimo leh. ilaahay baana subxaanahu watacaala mahaddaasoo dhan iskale iyo shacbiga jamhuuriyadda Soomaaliland iyo shacbiga ku abtirsada xisbiga kulmiye iyo guddidii soo xulista musharaxiinta ee heer qaran ee xisbiga kulmiye, anigoo magaca xisbiga ku hadlayana waan u mahad celinayaa guddiga doorashooyinka ee hawshaasi gacanta weyn ka geystayna mahadnaq baan ujeedinaynaa. ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland baanu iyagana ku tahniyadeynaynaa siday uga qayb qaateen dhammaan howlaha qaranka soo qabsoomay. waxaa maanta duluucda shirka iyaga jira xisbi ahaan ay tahay dhowr qodob inaanu bulshada la wadaagno iyo marxaladaha ay haddaynu marayno ee ku aadan doorashooyinkii isku sidkanaa ee haddii ilaahay idhaahdo inoo muddaysnaa 13 May 2020. waxaad og tihiin in maalmihii u dambeeyey saxaafadda Soomaaliland ay la wadaagayeen madax ka tirsan ama rag ku hadla magaca labada xisbi mucaarad ee Wadani iyo Ucid oo warbaahinta marinayay hadallo aan jirin oo been abuura, isla mar ahaantaasina ummadda ay ku jahwareerinayaan waxaan jirin, oo ay leeyihiin waxa naga xidhan waxa weeye dad musharaxiina ayaa la xidhay. waxaan horta marka u horeysa shacbiga reer Soomaaliland u sheegaynaa iyo warbaahintaba in xisbiga kulmiye ay ka xidhan yihiin musharaxiin u tartamaya golayaasha kala gedisan ee labada doorasho ee isku sidkan, ayna ku kala xidhan yihiin Caynaba iyo gobolka Awdal. waxaa hadaba su-aashu tahay maxay u dhibsanayaan in sharciga marka qof la soo eedeeyo hay-adaha ku shuqulka lihi maxay axsaabta mucaaradku inta badan ummadda ula wadaagaan waxaan jirin? waxaanu leenahay xisbi ahaan in qaanuunka dalka Soomaaliland cid ka sarraysaayi aanay jirin oo qof kasta uu qabanayo magacu doona ha sitee. macnaheegu maaha xisbi baan ahay ama madax baan ka ahay waxaan doonaan ku hadlayaa oo qaanuunku ima qabanayo meel ay ku taallaa ma jirto. waxaad arkayseen in nin maalin dhaweyta u hadlay xisbiga Wadani uu sheegay in ciidamadu ay noqdeen hay-ad afraad oo u tartamaysa ama xisbi afraad oo u tartamaya doorashooyinka Soomaaliland isku sidkan. waxaa ayaan darro weyna marka aad leedahay waa xisbi afraad
ciidamadii qaranka yihiin oo birmigeyda ah oo shuruucda dalku xaarantinimaysa in wax laga sheego halka aada xisbi ku noqonaysa iyo sharciga lagugu qadarinayo adigaa sheegi doona iyo waxaad sharciga kaga baxsan doonto. La ogolaan maayo hadday kulmiye tahay, hadday wadani tahay, hadday uci tahay, hadday qof kale oo shacaba tahay, in meelaha birmigeydayda ah ee ciidamada leh ee qaranka maalmihiisa leh ee waxa weeye qaranka Soomaaliland oo ka dhaxaysa in lagu dhaawaco magac xisbi cid laga ogolaanayo ma jirto. Waxaan marka u horeysa tahniyadeynayaa hadalkii tariyaha booliska ee ahaa in cid sharciga ka sarreysa aanay jirin laguna qaban doono cid kasta oo taraaraxda oo xayndaabka dhaafta shuruucda Soomaaliland. Waxaan leeyahay ragga madaxda ka ah ee raggaasi magacda xisbiyadooda ku hadlayeen waa in aad ka soo saartaan raalligelin degdeg ah oo ciidamada qaranka aad siisaan. Xisbi ma siinaysaan, xukuumadna ma siinaysaan, waxa aad siinaysaani waa haybaddii ciidamada qaranka oo lagu aflagaadooday. Sidaa weeg adduunyada maanta waxay nagu xeeran iyo dowladaha nagu xeeran meel ay ka shaqaysaa ma jirto, in la yidhaahdo dowladi ma jirto, in la yidhaahdo ciidan ma jiraan, meel ay ka shaqaysaa ma jirto. Oo haddana intaad waxaasoo dhan tiraahdo, haddana caawa xaafadada daami aad ku hoyato nabad ku tagto, inaad tiraahdo ciidamo ma jiraan, haddana aad nabad ku hoyato, waxaanu ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland kala gadisan xisbi ahaan usoo jeedinaynaa annagoo kulmiya ah iyo iyagoo u cidiya wadaniya. Dulqaadka dhammaaday ay leeyihiin inamada dulqaadkii baa dhammaaday, ka dhammaaday waa kiini wey, dulqaadka dhammaaday waa kii ciidamada wey. Nin kasta magacu doona ha sitee ka xilguta oo waajibaadkiina ka mara, nin kale ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland ba xisbi afraad noqdow halka sharciga ka geli doontaa ay isweydiin doonaan. Ninka xisbiga u cid ku hadlayay maalintii dhaweeyta afkiisa ee lahaa ciidamada la qafaashay oo ciidamada qaranku ay qafaasheen rag ka tirsan musharaxiinta xisbiyada goorta ciidanka Soomaaliland mooryaan burcada uu noqday oo wax qafaasha, adiga cadeyn doona sharciga ka hor cadeyn doona. Dalkani fawdo maaha, askariga albaabka guddoomiyaha xisbigiisa ilaaliya ee xaruntaada ilaaliya ee boqolka dollar qaata way ka adag haybadiisa iyo sharafkiisa. Aad waxa weeye maalin walba aad meel kaga dhacaysaan. Waxaan u soo jeedinaynaa ciidamada qaranka oo nu ku celcelinaynaa ka xil guta magacu doonaba hasitee oo waajibaadkiisa ka mara oo shuruucda waddanka waxa ugu yaala ku qabta, ama guddoomiye xisbi ha ahaado, ama xogeeye guud ha ahaado, ama afayeen ha ahaado, ama mid musharax sheegta ha ahaado, cid qaanuunka dalka ka weyn ma jirto. Shalay markuu Faisal Cali waraab lahaa ciidamadii qaranka meeshii noo dhowranayd ee haddana uu qafaalasho iyo burcad ku sheegayo ninka kuu hadlayay, adeer labada isku miisaan. Soomaaliland bay taalaa meel waxa weeye ciidamadooda la aflagaadeeyo, meel la yidhaahdo dowladdu ma jirto. Hareeraheena maanta markaad eegto Soomaaliland baa laga helaa nin 4% dalkan ka helay iyo nin 55% ka helay inay dalkan ku wada hadlaan. Soomaaliland ba nicmadaasi taalla. Dalkan ku socon maayo in maalin walba ciidamada qaranka la caayo, in la yidhaahdo dowladdu ma jirto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland guddoomiye Faisal ee maalintii dhaweeyta aad lahayd waxa weeye taladii dalkan u laambaday, waxaanu kuu sheegaynaa inuu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ka mid yahay saddexdii madaxweyne doorasho ee Soomaaliland doorasho isku bedelay. Shan madaxweynaha Soomaaliland soo maray, laba ilaahay uma qadarin in nidaamka xisaabta badan ay waxa weeye ku tartamaan. Saddexdii madaxweyne soo maray, madaxweyne Riyaale 2010 buu doorasho ku waayey, Axmed Siraayna 2013 buu ku waayey, Muuse Biixina hal mar buu isa soo sharaxo 2017 ayay shacbigu cod dheer ugu jawaabeen haa kaad rabtaanu nahay oonu ku dooranaynaa. Cuquusha dadka ayaad caayaysaa marka aad leedahay maalin walba waxa weeye dowladdu ma jirto, madaxweyne ma jiro. Shacbiga reer Soomaaliland rabitaankoogu madaxweynuhu ku yimid, shacbiga reer Soomaaliland ayuu talada mar labaad ku hantay xisbiga kulmiye. Waxaynu soo gaadhnay xilligii xisbiyada qaarkood aanay shacbiga ka rabin waxa weeye cod, balse xilligan waa xilligay lacagtooda urursan jireen wey, adeer lacagtiina iska urursada oo musharaxiinta ka qaata. Laakiin kaga qaata shuruucda ay saxaafadda ay u dhigtay waxa weeye qaanuunka dalku uu u dhigay in ay isku soo sharaxaan, ee qofkii inuu foojiray aanu sidan inaanu wax baranin, taa cid laga yeelayaa ma jirto. Laakiin kuwaad lacagta ka urursataana waa inay noqdaan
كو بوحي حيراركي دل كان اي مشرح لوغا بهنا حلبان قول ياشو دونا هاو شرحنا دي من لا اقبال ايام ماها اما حسب معارضة اهو اما ميد محافظة جوب اما وسير هورا اهو دل كان سومال لان عيشار عيسا كويني مجرتو انت مالين والباد سو يستاكتان بالدين دولدي مجرتو ندام مجرو محاد جيس لا جيس مشرحين تلعقت هادو قور رسانة سانات هابين وردانو سيدا حيسان هادين النبدي تشيرين askari ka kantarool ka birta ka qaaday saqda dhex markad goboladu kala gooshaysiin way ka aleedihiin xisbi afraad bu noqday waxaanu ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland darajo kasto leeyahay ka codsanayna xisbi aan inay qabtaan kuwa noocaas oo sharciiga ku qabtaan sharci diidayaan ma jirta markay inamada xisbiyada maanta dhawayta waxa hadlayay gudoomiye Faisal Ilaahiin musharrixii ba xidhan xasaanad leh goor mu musharruxu xasaanad yeeshay dadka uu sheeg iyo sharciiga Soomaaliland halka xasaanad kaga taalo musharrax ba leh xasaanad ama nin xisbi jooga xasaanad leh Soomaaliland shacabiga oo dhan ba xasaanad leh laakiin xasaanad waxa yeelanaysa marka sharaftaada ilaaliso ee ta qaranka ilaaliso ee ta ciidamadaad ilaaliso ee ta magacaad ku hadlaysa aad ilaaliso شعب يقولوا كرامه كهوينا يا مركز لكن انت هداد الى لين ويدو عدك كهوينا يسشر في مجرته قانون كان كو جواب دونا الهي سبحانه وتعالى قرآن كيسا كو شاقي ولقد كربنا بني آدم الى وحن كرامين بني آدم ووحن ككرامين ونكدون حيوان كانوا أبورنا يوحيالات ككلام مخلوقات كأرلاد كسوغن ayaanu ilaahay subhanahu wa ta'ala u leeyahay waxaanu ka fadhil yeelay waxa way banu aadamka karaamadaas uu ilaahay siiyay qof kasta darajadu doona hasito cid oran karta waxa way xasaanad baan gaar u leeyahay oo maanta intana noo fayay xisbiga kulmiye la soo istaago ee sharciiga qaanuunka dalka ku durduriyaan ila xasaanad baan leeyahay igama soconayso platformka xisbiyada iyo waxaanu ku heshiinay iyo waxaanu ku tartamayna كابد بادين ميسو إن هذا عدم ماذا وحوى كل دوانة قرر كان سومال لأن هذا عيده إن هذا مدحوين إلا الدورتية الدل دولة دي كجر تأتراد الدولة دي مجرته مدحوين مجره قانونك كو جواب دوانا إلا جاي لي أنا مجرته وحان ربتي كسو قبل قبين يا ونكو والين يا نمانكا وحا عادي استي دور الشادة نبادي نكو قادنو دور الشادة مدنمي نكو قادنو دور الشادة ودي جيري نكو قادنو aynu ku gaadno doorashooyinka isku sidkan ee taariikhda markii uu horeeyay ay tahay madaxweynuhu uu horeeyay qabtay ay tahay xukuumadii horeeyay diwaan gelin bixisa ay tahay xukuumadii horeeyay maanta la diyaara ay tahay inay wax weeyaan in ay doorashadaasi ka maaranto gacan shisheeyo oo wax weeyaan wax ku bixisa waa xukuumadii horeeyay la haya maanta aynu go'aanada taariikhiga gaadnay in aad tiraa dawlad ma jirto oo madaxweyne ma jiraan oo ciidamadii qaranka noqday hay'ad wax weey in xisbi afraad oo dalka cid laga yeelay ma jirto darajadu doonan hasito magacu doonan hasito gudoomiyuhu doonaha ahaado cid laga yeelay ma jirto waxaanu ku wada hadli doonaa sharciyeenu ku wada hadli doonaa aad iyo aad baad u mahadsantihiin khayr badan bay ni rajaynayna wasalaamu calaykum raxmatullaahi barakaatu luqmaan maxamed faarax bulsha tv hargeysa hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargeys ama xidig 2.2 tayo waa telesom